gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka ay leeyihiin geelayaasha ka xamaasha dekedda berbera cabdi qaxwe iyo weliba sacad cumar ayaa si adag u beeniyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyihii hore ee geelayaasha ibraahim daray. Gudoomiye cabdi qaxwe ayaana sheegay in aanay jirin lacag dowladda dhexe ee somaliland ay leedahay oo geeluhu qaban jiray ama iminkaba uu qabto. Waxaanu intaasi ku daray in caro ka timid xilkii laga wareejiyey gudoomiyihii hore oo ugu tallaabsaday been abuur iyo weliba khalkhalgelin maamulka geelaha iyo shirkadda DP World ah. waxaana ka mid ah hadalladii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka sida tan: bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi. Aan arkay intii dhoweyd gudoomiye hore ee geeluhu ka hadlay oo yidhi lacag dowladeed baan hawruhay jiray, anagu lacagtaa dowladeed ma aanan arag. Markuu shaqada nagu wareejinayna nagumuu soo wareejin. Bishii 12-aad sanadkii dhoweyd buu shaqada nagu wareejiyey oo isaga shaqada laga bedelay, taasoo muddo dheerna gudoomiye iyo qasnaji ahaa. Markaa hore 12 sannadood uu qasnaji ka ahaa, intii dambena uu gudoomiye qasnaji ba isagu soo ahaa. aanu intaaba sheegin wax inaanay lacagta geeluhu lahayn, laakiin markaaba uu lacag geeluhu nagu hayay. Markii shaqadii laga wareejiyeyna, isagoo shaqada laga bedelay, ka xanaaqsan oo isla geelo baabi oo nimanka guddidana weliba qaarda ay ku wada socdaan arrinta, uu dabadna yidhi lacagta geeluhu mamabu lahayn, dowladda lahayd. arrinkaasna waa meel ka dhac. Madaxdii hore iyo geele iyo ummadaba ku meel ka dhac, dad iska horkeen iyo khalkhal uu wado, amni darro uu ka shaqaynayo iyo nidaam darro, ma garad. Markaa arrinkaana inay xukuumaddu wax ka qabato, maamulka gobolka dacwadiisa way taallaa, CID-da way taallaa, taliyaha qaybta way taallaa, xeer ilaalinta way taallaa. waxaan ku codsanaynaa madaxda gobolku inay arrintaana wax ka qabato. waxa kaloonu arrinkii khaladka ah ka raali gelinaynaa madaxdii hore ee degedda joogi jirtay iyo ganacsatada, uu yidhi xoog baa wax laga qaadaa. liftaradii dib bay nooga kireeyeen, heshiis cad baanu ka galay oo dowladdu nagu dhex joogto. saacaddii waxay naga kareysay $500, kaalka marka nooga soo qaadaysa $2 bay nooga qaadaa. heshiis cad baanu la galay, heshiiskii bay iminka, laakiin ay soo dhaafayaan doonayaan inay jabiyaan iyagoo sifo sharci ahaan loo soo marin. halaaliya waxay dilooy ka soo dhigtanaani jirin. maamulka Soomaaliland ee madaxweynuhu u horreeya, waxaan ku codsanaynaa in liftarada ay reer lagu soo wareejiyo. anaga xaqule horen anaga inoola shaqay jireen maamulkii horena anagu nagu ogaa liftarada ay reer waaxda geelaha ayay ka tiri. waxaan halkan xaal ka siinayaa odayaal uu malkadhac ku sameeyey gudoomiyihii hore heellabada geele, oo uu yidhi waxay igu qarsadeen oo ay qasanta geelaha dhigteen lacag ay leedahay dowladdu. sidaas laajigeed waxaan leeyahay nimankaasi ma mudna in la fadeexadiyo oo la yidhahdo hantii dowladdu leedahay bay qasanta geelaha dhigteen. anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka geele AMB ee cusub, raggii ibraahim ka dambeeyey baan ahay. maanaan arag lacagtaa dowladda laguma wareejin, qasanta geelaha ma taallo. waxaan leeyahay waa meel ka dhac. wasiir leeryaana wuxuu doonuu ku hadlaa ibraahim waa meel ka dhac. umay qalmaynin inuu madaxdiisii sharafta lahayd ee sida fiican loo soo shaqaysay inuu yidhaahdo hantii dowladdu leedahay ayay dhigteen qasanta geelaha ay ku lisanayeen. arrintaasi meel inuu u saarana isaga ayaa waajibaadkeeda laga sugayaa. waxaan leeyahay arrintaas waa meel ka dhac, ma qabato hantida ummadda inuu cid kale ku wareejiyaana. oo maanta markuu xilka ka degay uu yidhaahdo shaqada may lahayn geel ee cid kale iska lahayd, waa ku foolxumo. ururku ka tirsanaa inuu ilaashadaabay ahayd, inuu ummadda masiirkeeda ilaaliyaabay ahayd, odaybuu ahaa, in badan buu shaqaynayay. haddii manfac la helayana in la helo uu joogay inuu haniyeeyo, oo saaxiibadiisa kale maanta la wareegay uu haniyeeyo, ku ilaaliyo odaygu hadabayayd. waanu ku ilaalin jirnay, in badan baanu la shaqaynaynay. 72 sannadood baanu garab taagnayn, maamul buu noo ahaa, sharaf baanu kula shaqaynaynay inuu meel ka dhac iyo ururka kala jabintiisa ka shaqeeyo. waa foolxumo. waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.